kulanay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ahna xarunta ku meel gaarka u ah dowlad goboleedkaasi. Waxaana kulanka uu yahay mid ay ka qayb galayaan ururada bulshada rayidka ee koonfur galbeed si ay aragtiyadooda ugu biiriyaan qabyo-qoraalka saddexaad ee dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka iyo bilowga qabyo-qoraalka afraad ee dastuurka. Qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed, gaar ahaana mas-uuliyiinta wasaaradda dastuurka dowlad goboleedkaasi, ayaa halkaasi ka hadlay. Halkan maanta waxaan uga hadlaynaa arrimaha dastuurka aqridii saddexaad. Marxalado badan buu dastuurku soo maray in la isfahamsiiyo oo dadka fikir fiican ay ka haystaan waa waajib ummadeed. Haddaanu nahay dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dastuurka juhdi fara badan ayaan gelinay inaan mataqaanaa shacabka annaga iyo maxay aheeday bulshada qiimaheeda kala duwan inay mataqaanaa aynu gaarsiino ayaan ku dadaalnay. Markii ugu horreysay ma aha 14-kii baa halkan noogu dambeysay bishan gudaheeda. Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka waxaanu dadaal dheeri ah iyo dardar cusub aynu ugu jirnaa in ummaddan siday u fahmi lahayd yacni dastuurkeeda. Dastuurku waa heshiis bulshadeed si loo fahmi lahaa, loo gorfeyn lahaa, wixii ku dhiman loogu dari lahaa, wixii ziyaada ka ah loogu saari lahaa. Annagoo aan heshiis ku nahay ogolnahay mataqaanaa aan miiska yacni Soomaali weyn aan ula soo fariisan lahayn, waayo waxaana dardarka wasaaradda ay wada kaas waaye. Waana muhiim dastuurka waxa waaye 2012-kii ayaa mataqaanaay ayaa la bilaabay. Waxaa laga yaabaa in wax badan ay noogu dhimi yihiin. Cumar Guuxraadiya iyo TV-ga City Jowhar.